magacaygu waa zahar cabdulkariim ibraahim aasaasaha shirkada sostek shirkada sostek waa shirkad teknolojiyo waxaa la aasaasay sanadkii 2006 maanta waxaan joognaa carwada sureeko oo lagu soo bandhigaa ganacsiga iyo constructionka iyo real estateka shirkada sostek haddii aan nahay waxaa ugu qayb galaynaa barnaamijyo loogu talagalay real estateka uu ka mid yahay adeega deegaan oo loogu talagalay property management solutions hoteelada makhaayadaha guest houseska villooyinka apartmentska shirkada sostek markaan aasaasaynay waxaan ku aasaasay waxay ahayd fikir iyo wax aan soo baranay waddankoo baahi badan ay markaas ay ka jirtay loona baahnaa adeegyadaas aanu horumarinay kana shaqaynay dhallinyarada waxaan dhihilahay waddankiina ka shaqaysta fikrad walba oo adinka maskaxdiina ku jirtana fuliya sida annaga aan shirkada sostek aan yigsigeenna u ahay iyo maanta meeshii aan soo gaarsiinay waxaan leenahay dad badan way nagu dayan karaan tusaalena waa u noqon karnaa